كيليسكي شرعي قود دالي دادكو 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 سوو هيرونا بدن تقودو هاجر باحا بسم الله الرحمن الرحيم انا قوة تليا صليقي بوليس يا عبد ايدان واحد كوبي سودك مي حالي ابارو سدح لي لبضي يبركي وحيلا سوى عضي تليا ركتا شيخ عمر وحانو يشيقي ارينا انو دبس عني والله حيدار ربا مخاطراتك arintaas aan ku hawlgalay waxaan ku soo guuleysanay khabriga halka yaala in hawshana de waa si wadeena waxaan wala shaqooyinka booliska maalinlaha ah bismillaahir rahmaan rahiim en maanta ay tahay taariikhdu 3 bisha koobaad 2022 waxa halay in hawlgal ay ciidanka ay booliska degmada ee koobi sidoo kale saldhiga abdi iidan ay ku hawlgaleen ay kaga soo qabteen xaafad kamida ee xafadaha ee degmada Koobistoo ee ka kooban tahay Khamri in runtii in hor yaalla halka shaashada ka muuqda tirahaana ilaa iyo in konton yuko karton aha oo runtii de wax magaalada iyo dhalinyarta iyo sumcada iyo amnigaba u daran waxaan iyo daraagiska markaynu ka hadlano runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ee taliyaha ee booliska saldhiga ee Farxaan iyo tili xigeenka ee Sharbaake een runtii iyo ciidankii kale la shaqeynayay iyo waliba taliyaha ee qaybta galbeed oo runtii dadaal dheer sameeyay ciidankan sidii mar walba kuwi ka shidaal qaadan lahaa yihiin runtii de amnigeena ilaashano wixii daraagiskeena iyo dhalinyarteena xumeynayna runtii aad iyo aad iskiilano waxtarad muujisan waa dadaal aad muujisan waa muqaddaraadka ummada inaad ka qab aan ka qabana waajib nagu ah waxaan aad iyo aad ku mahadcelinayaa saw soo dadaasheen waxaa la rabaa inaad sida ka dardar gelisaan shaqada oo mar walba aad soo qabataan waxaan baaq halkan uga dirayaa bulshooyinka ee nala shaqeysa waxaan leenahay qof kasta oo bilaadana oo isku daya inuu had iyo jeer mukhadaraadka ama daroogada keeno muddo badan waxaad la laabtaa aqirkii gacanta booliska soo galan baa tahay sidaan baa ku dambaysaa adigoo saddex dib ku haysato marka qofka bilaadanka koow marka ugu horeysa waxbu ama waxbu yibsha la yiraahdo ama waxbu soo qaada la yiraahdo eheladiisa nacda marka labaad waxa wuxuu keenaa wuxuu mushkilad galiya umad iyo ku aafeya tal saddexaad xadiga boolisku soo gala waxaan leenahay baaqan u direyna in dadka bulshada aan Soomaaliin jooga ama Hargeysa meel kasta wax ka soo galaan inay gacan naga siiyaan daroogada dadkeena dibta keenaysa ee khamriga iyo bulshada ay gacan naga siiyaan waxaanan dardar gelin doonaa inaan aad iyo aad ugu dadaalo wax ka qabashada khamriga iyo daroogada aad iyo aad baa ugu mahadsanahay.